baa joogtaan daawadayaal guud ahaan wadanka Koonfur Afrika ayaa si weyn uga ciidmaan halka caalamka intiisa karan loo dabaaldegay munaasabada Ciidul Fitriga dhammaan wadanka Koonfur Afrika ayaa si isku mid ah looga ciiday kadib markii maalintii shalay ahayd laga sumaaray halka caalamka intiisa kale loo dabaaldegay munaasabada Ciidul Fitriga magaalooyinka Johannesburg Cape Town iyo Port Elizabeth oo ay Soomaalidu ku badan tahay ayaa si weyn looga ciiday iyadoo dad fara badan oo isugu soo baxay goobo kala duwan oo loo cayimay in lagu tukado salaada ciida goobahaasi waxa ka mid ah masjidka Sunna oo ka mid ah masaajidda magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika iyadoo si aad ah loo soo buux dhaafiyay ayaa halkaasii waxa khudbad dheer ka soo jeediyay imaamka masjidka Sheikh Abdullahi Cabdi Ibrahim oo u duceeyay shacabka Soomaaliyeed oo ay saameeyeen abaaraha iyo dagaalada aan dhamaadka lahayn ee ka jira gudaha dalka Soomaaliya sidoo kale waxaa goobihii lagu tukaday salaadii ciidda ka mid ahaa barxadda City Paint ee magaalada Cape Town balse aan idinku wareejiyo wariyaha kale ee TV-ga caalamiga Universal Ismaaciil Cabdulla Sabri oo haatan goobtaasi ku sugan waad mahadsan tahay Cabdul Kariim run ahaantii barxadda weyn ee City Paint ayaa iyana maanta salaadii ciidda waxaa ku soo dukaday muslimiin fara badan oo ka kala yimid xaafadaha magaalada Cape Town munaasabadan ciidda ayaa si weyn loogu maamuusay guud ahaan wadanka South Africa gaar ahaan magaalada Cape Town oo ay ku nool yihiin muslimiin aad u fara badan qaar ka mid ah dadkii soo xaadiray dukashada salaada ciidda ayaa waxa makrafoonka la dhexmaray TV-ga caalamiga Universal gaar ahaan dadka reer Muqdisho anigoo ku hadlaya magaca dhalinyarada jaaliyada Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika gaar ahaan magaalada Cape Town waxaan leenahay kullu caam inuu aanto khair bi khair maan ummada muslimiinta dhan waxaan u taadinayaa iyo wanaagsan balle meel kasto joogaanba waxaan halkan ka salaamayaa hooyada Xaliima Sharif Cumar walaalkay Maxiidin Maxamuushuriye walaashay Ardi Maxamuushuriye walaalkay walaalkay Xasan Maxamuushuriye dhamaan reer Maxamuushuriye meesha ku sugan yihiin oo dhan waan salaamayaa assalaamu alaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh sallam ala al-umma al-islaamiyya bi akmaliha khaasatan bi ummatina al-islaamiyya ana ku faraxsanahay ciidan saraha السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمان ومضاء إسلام كخاصة ومضاء الصوماليات وحانا رجينا عيدا إلى أن نغط عيدنا مدي لهاد ووضن كينا محيطة نبط كسو أسلاحي لهاد ومضا إنا ميت كريق لهاد ومقعيضا إيو أصحابت إيو غرابة كلامة قارو لكن وحانا إلى كل جين والسلامتين عيدا عيدا لكنا نبط إيو برواقية بشارة إن شاء الله السلام عليكم دمان ومضاء المسلمين تواهدين سلامي دمان تينبا مركة كوبات مركة لبات واحد رجينا عيد مبارك عيد مبارك عيد وناكسن عيد وناكسن دمانتينا عيد وناكسن السلام عليكم الله أكبر الله أكبر الله أكبر ولله الحمد أيوة أقول إن رمر حن ما أنت فرح صنعي مناسبة إيد ما شكل عادي إنك سؤال دمينا شيء لقي إيدي هذا نادنا رئيس أفريقيا ما أنت إيدني إن فرح دويني تاي وعلى كن سلام وقدر يا أورتا دتك هرمرك دوك جعل iyo nabadba jacayl baan ugu diraya waxa kaloo halkan salaana ugu diraya madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed Shariif Sheekh Axmed iyo ummadda Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan ee ay abaaru halka ku heleen marka waxaan ka salaamayaa dhammaan ehelladeyda iyo qaraabadeyda meel kasta ay ku nool yihiin oo muslimiinta waxaan leeyahay ciid mubaarak waxaan halkan kale ka salaamayaa reejoor meel kasta ay joogaan sidoo kale caruurta ayaa maanta lagu arkayay goobaha lagu ciyaarsiiyo caruurta iyadoo si aad ah wajiyadooda looga dareemayay farxadda maalinta ciidda munaasabadan ciidda ayaa si weyn looga dabaaldegay gobollada uu ka kooban yahay dalka iyadoo maanta si wada jir ah looga ciiday marqura guud ahaan wadankani Koonfur Afrika munaasabadan ciidda ayaa wadankani Koonfur Afrika maalin qura uu ka dambeeyay wadamada kale ee caalamka iyadoo maanta dadweynaha Soomaaliyeed iyo wadamada kale oo Islaamka ay isugu soo baxeen barxadda weyn oo lagu dukado salaada ciidda iyadoo dadkani aad arkaysaan dhamaantood ay maanta isugu soo baxeen sidii ay u ogi lahaayeen salaada ciidda Ismaaciil Cabdulla Sibriye TV-ga caalamiga Universal Cape Town